السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كنوعا أو نكسن داوديال كسود وادة برنامج أمه ورسي قاره أو أن ليلاني سفيان شيخ حمد أو أه وقاميها حزبية طلاق كنول أهنا مشرح مدحويني ونتاقن حلك مدحويني دوردة فدرالكا صوماليا سفيان شيخ حمد مكور سودو أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وريعك هاشي هذا ما سنتهي ودوهي وحنك الله سلام يا بعض بدان ميديا. Thank you very much. مركي نوغو هوريسي وي سفيان انكستو جنالك إن بدن متقانا مقاليس عن كسو قادنا كينا هذلني نقف هذا أباهن إن متقانا هلكن عن كفافا هنا عم عن كشيقنو واحق وياهي معهن مادام أنا ريبو وحموها قدومي حزبيغة أما هو قامي حزبيغة تلقنول kala kunoolna in badan baa ida laftida mid qana yaa la sheegay hada maanta sufyan waa musharrax sufyan maxaa ku kalifay in aad noqoto musharrax madaxweyne wariyuhu ka shaadaad maasantahay aan runtii waxyaabaha nagu kalifay aan xisbigeena kala kunool inaan go'aansano inaan raadino xilka madaxtinimada jamhuuriyadda islaamka ee Soomaaliya anuguna noqdo musharraxa waxa keenay kadib markii aan bilownay olole aan rabno dadka Soomaaliyeed ee islaamka in aan ku tusino aan taariikhda Soomaaliya inay qaldan tahay wax badan laga bedelo bilowno ololaha calanka iyo haybta koorka iyo waxyaabo la mid ah waxaan rajaynaynaa dadka musharaxiinta ee wadanka u loolamay xilka madaxtinimadu inay arintaas dhanka ku qaadaan arintaas way dhici weysay waxa noo soo baxday in wadanka Soomaaliya uu sii socdo meel ka duwan meeshii loogu talagalay oo ah diinta Islaamka iyo dhaqankeena sidaas ayaan u kaliftay inaan u istaagno wadanka si aan u badbaadino diinteena iyo dalkeena iyo dadkeena ان انت بدل مشرحينتا او تاغن حلك مدحينمدا اما حتى هنقض حلبان ان سومالي وحيد هذا دوله هبل ودتو سفيان شيخ احمد مليك رحمه الله دوله مد نقطه اسلام يقال مد نقطه دوله بقال كريحس ابسولوتلي نوت وحيابها انو دوونهي ان دسك كلا تو حلك رادينيا taasi qayb ay ka tahay waxna wata in ahle akate xiriir aan la neelahay ama urur ama dowlad in ahle akate ma jirto marka ان markii xilka ugu sareey dalka la raadinayo een kharash rqmo baxayo absolutely kharash aad u baan ku baxayo marka ma kula tahay xilibanadu oo ayaga laftooda lacag een aad u badan lagu soo dooranayo in aad iibsan kartaan saad u madkana aad u heshaan xilka wariyuhu ka sheeg qorsheena ba kuma jirto inaan wax iibsano waxyaabaha aan rabno wadanka inaan ka badbaadino waxa kamida wadankii inuu noqday for sale iib inuu noqday een saas sheegtay shacabka Soomaaliyeed dhamaan wada ogyahay waxa weeyaan wadanka waxa doorta wax gaalo waxa iska leh nidaamka haddigsan gaalo lacag ay bixiyaan lacagtaas ayay qofkii soo baxaya ku soo baxaa wuxuuna fuliyaa kadib wixii ayagu ay rabeen ama qorshe ay wateen inagu haddan reetal ku noolnahay waxaan rabnaa inaan bedelno nidaamkaas waxaan ma iibsanayno qofna waxaan rabnaa inaan baraarujino shacabka Soomaaliyeed ee Islaamka ee jecel inay ku dhaqmaan diinta Islaamka ayaan baraarujinayna markii aan halka gaarnayna waxa iimaaneysa in shacabka Soomaaliyeed ay awoodi dib u cishtaan doorasho ay ku sameeyaan ayagoo lacag la siina ay doortaan shakhsiga ay aaminsan yihiin in uu badbaadi karo ku dhaqan karo wadanka ka dhigi karo wadan islaama wadanka badbaadi karo anaguna hadaan reetal ku noolahay qorsheena waa sidaas laakiin si hadda waxa xaaladu sida ay tahay wax doorna xildhibaano wey iyaga laftooda lacag ay ku soo galeen xildhibaana iyaga qof in lacag ka qaataan bay u ridayaan idinka marka space inta lag ba idinka baraya meesha ka soo gashaan maadaama iyaga laftooda lacag ay doonayaan wariyuhu ka sheeg dagaalku maanta kaliya ma aan waxa laga yaabaa tan inaan ku guuldareysano in fact waxaan ognahay oo noocad maadaama aan ka soo horjeedno dhammaan ban nidaamka wadankooda uu ku saleysan yahay oo ah democracy wax la yiraahdo oo aragno inay tahay diin ka soo horjeedinay islaamka federalism inuu wax diin ay yihiin nin laba passport leenaan aanu ogolayn xil ama siyaasad inuu ka qayb galo democracy inaan tirtirno calanka inaan bedelno astaanta qaranka nidaamkaas oo dhan waa nidaamka ka soo horjeeda wax la dhaho status quo oo maanta wax lagu dhaqo marka noo coday maayaan xildhibaan lacag ku soo galay aaminsan 5 am in democracy am in san hype core am in san calanka yastaanta qaranku inay wax saxa aan aysan dhibeynin calaamada gaalo inay ku jiraan xiriir la leh dawladda sheeye ay soo doorteen dawladda sheeye la dooran maayo waxaan rabnaa laakiin ujeedadu waxay tahay inaan isku dayno waxa la yiraahdaa dagaal inaan isku dayni guul macnaha ninkii hola ayaa hela inaan isku dayno hadii tani ay noo hirgeli weeyso ta ku xigtaan noo hirgelisa hadii la yiraahdo waxaan rabnaa inaan shacabka Soomaaliyeed gaarsiino meel shacabka Soomaaliyeed oo boqolkii bool ku baraarugsan yahay wadankoodii inuu yahay iib sida ku bilowday raisigaba la iibsaday okay waxa jira marka waxay tahay hada dadkan tama isweydiinayaan xisbiga talo ku nool oo adiga aad hoggaamiyaha u tahay
هدي مثلا هذا شعب هذا واحد دورنا يو أو دعك حتى إن مثلا لو قد بحلق شعبك أو إن دور الله ينبا ما يزدوا إنجليزين أو حب تي حزب ذا قرء مريين أو بعضنا حزب ذا مريين وضد ما مرتين أو ما يزدوا إنجليزين مسوولي ورجعك هش مركي أن ديار جروني لعكتي قارني تجنا ماشى وحنا قهرت من عقبضو أن أود الله إن إن إنقل مثلا وحنا قصبنا عني أما حزب ما أنت هدوس قرء ركوا قصبين هاي إنه صحيحه إنه وضن كم مملة ديمقراطية ودين كسر جديد إسلامك إنه أقبله أن دستور كم أنت قرآن أو الدستور قف كأما وح ku maamula ama ogolaada in lagu maamulo u diinta islaamka banaanka uga baxay aan inaan ku saleyno xisbigeena 4.5 oo wax aanan ka soo horjeedno inaan sameyno kootadi dumarka oo aan meel dhigno aan inaan la kulano gaalo iyo nidaamkood oo aan ogolaano wax la yiraahdo civil society oo dadka u dooda qaniisada iyo qaniiska iyo naagaha xuquuqdooda iyo waxyaabahaas oo dhan oo la rabo diinta lagu bedelo inaan qayb ka siino waxa soo dhayn markaa waxay ka soo horjeedaan nidaamka anagu hadaan reetal kulanka aan u taaganahay waan waxaan noo suurtagali waayay in aan isqorno waayo waxay ka soo horjeedaa waxaan u taaganahay dib ayaan uga degnay waxaan isku deynaa marka nidaamkii kale ay aan ku gali lahayn inaan ku galno meesha laakiin meesha hadii qof uu is diiwaan gelin suurtagal ma noqonayso in ma taa u tartamo wari ukaasha waxaan suurtagal ahayn ma jiraan caalamka wax walba ay wax u baahan la isku deeyo shacabka Soomaaliyeed oo isku duuban oo raba diinta Islaamka in lagu maamulo wadankooda oo raba in ay qaataan dastuur Islaama oo raba wadankooda inuusan fursan noqon la iibinin qof hursaa kartaa ma jirto gaal awood u male iyo gaal nin la jiraahi in shacabka Soomaaliyeed oo dhan boqolkiiba boqol inay hor istaagaan anagu waxaan ahay xisbi ka soo jeeda shacabka Soomaaliya xisbi aan ku dhisnayn qabyaalad xisbi aan ku dhisnayn qabiil xisbi ku dhisan ideology ideology iyo fikirkii Islaamka ay wadanayna shacabka Soomaali waa soo dhaweeyeen awoodana waxa iska leh shacabka Soomaali dadka loo tolay wadanka iska leh waa Soomaalida ayaga ayaa wadib qaadanaya waxaan suurtagal galin ma jiraan dadka Soomaali inta badan waa dad mataana khilaafka iyo waxyaabaha inta badan jecel xisbiga tan ku nool intii ay jirtay hadda ma jiraa dad idinka baxay oo banaanka idinka tagay ama dad hor loo mataana igu soo biiray xisbiga tan ku nool wuxuu jiraa hadda waa xisbiga ugu da'da weyn xisbiyada Soomaaliya ka jira maanta ee siyaasadda uu loolamay ama xilka madaxweynaha raadinay aan wali ma jiro qof intuu na soo galay naga baxay oo nooga baxay fikir ama ideology ama dib kale to ama waxan keenay sababtuna waxay tahay markii horeba anagu dadka mar rikur dareyno ma raadinno anagu qofka ma dhahno lagu soo biir anaga waan la soo raadiyaa shakhsiyaadka ku jira maanta dhowr kun oo qof aan marayna aan oo kala jooga Soomaali dhacayda kala duwan aan dadkaas iyagaana soo raadiyeen qof walba markuu ka helay oo ila macaanaata fikirka tala ku nool ayna soo raadiyeen sida ayayna baaqay ku yihiin waxayna diyaar u yihiin shaqada inay qabtaan qofki doonayo inuu maanta is diiwaan geliyo hadda aniga kalaatay aan damac maanta inaan aan ka mid noqdo tala ku nool maxaa shuruudo laga baahan yahay aan hal shuruudo lagaaga baahan yahay shuruudaas waxay tahay inaad aaminsan tahay korinta dastuurka islaamka aadna diyaar u tahay inaad u ololeyso adigoon violence ama dagaal aan gelin inaad u ololeyso in lagu maamulo dastuurka islaamka wadanka Soomaaliya dastuurka islaamka lagu dhaqo shuruudo kaliya loo nawaataas qofka waxa loo baahan yahay wax kale looga baahan yahay laakiin qofka asaga marka miyuu noqonayaa qof marka qarsoon mise waa qof bulshada la hadli karo dhigi karo waxa ku jira xisbiga tala ku nool qofka hadda waxa jirto in qofka markuu waqtigan hadda xaadirka soo galayo waa inuu isshaaciyo oo sheego in xisbiga tala ku nool qayb ka yahay laakiin kuwii hore ay muxuu ahaa 28 qof oo horeeto go'aan waxaan qaadanayaa for security reasons inaan hal qof mar walba bananaanka uu joogo waana dad runtii ujeedadoodu ay tahay wadanka inay badbaadiyaan ma nihin mana aanan ahayn dad xil raadisa ilaa ya hadda inta dantu nagu qasabto duruufo ay keentay mooyaane laakiin dadka hadda ku soo biiraya waa dad aan rabno loo tababarayo wadanka inay maamulaan waa dadkii maamuli lahaa wadanka waxaan rabnaa inaan ku guuleysano inaan sii dhisno dowlad intaanan baxilka gaarinba dowlad leh saddexda branch saddexda hoggaan oo sheegney hoggaanka maxkamadaha hoggaanka qorsheynta iyo hoggaanka fulinta inay diyaar yihiin maalinta xilka aan ku guuleysano shaqada hore in laga bilaabo dadka inta badan Soomaali wax isweydiinayaan ama aan arkaynay baraha bulshada markii aad ka hadashay calanka oo tir wala bedeli iyo mataqana astaan sheydaan baa ku jirtaa dadkii aad bay u kaceen waa xilada ugu darneyd ee mataqana dadka Soomaali ay kacdoon ku sigteen marka dadka Soomaaliyeed seed oga dhaadhicin karta calankan buluuga ah ee iyaga ay leeyihiin oo u soo dhinteen ay wayaashood in meesha laga saaro oo la keenay calan kale ma taqaanay wari aysan arag wari u kaashay taas waxay shalay maanta ma ka duwan tahay dadkii sida u kactoomay u kacdoomay intooda badan maanta waxay aaminsan yihiin calanka Soomaaliya in la bedelo
waxaan taas ku cadeynaysaa taageerada aan helayno oo ah maanta markaas waxaan helay 28 qof maanta waxaan nahay 2000 oo qof aan gaarnay oo meel kasta Soomaaliya ka jooga iyo Soomaaliland macnaha taas ku jira wuxuu yahay dadkii waa ka qancayn dhamaan jaamacadaha qaar kood iyo dadka qaar kood oo wariyasha saxafada kale oo waxay sameeyeen baaritaan way ku qancayn caalamku inuu qaldan yahay dadku wixii markaas way ugu horeeyeen reaction kiis taas waa falcelinta asaaseed laakiin maanta waa laga qancay mid kale to calan in la bedelo dhimaaha calanka waxa la socda inaan bedelno qaar ka mid ah taariikhda Soomaaliya waxyaabaha waxna aan ku soo darno sida 10kii sheekh ee la dilay ee loo dilay in ay macnaha sheegeen dastuurka islaamka in la qaato ee loo dilay in ay ogolaan waayeen nin iyo naag inay islaamid yihiin ama siman yihiin marka taariikh oo dhan oo Soomaaliya rabnaa dib ugu laabno boqortooyin karnaa inaan dib u soo celino sharaftii iyo sumcadii Soomaaliya rabnaa dib inaan soo saarno marka calanku dadka Soomaalida intood badan hadda waa ka qancayn wax yar haray ayagana hadii aan la waqan cinayna inta yar oo hartana wariyay u kaashe sababta kaliya ay la taagan yihiin ama ujeedada kale macnaha doodooda maanta waxay tahay sida aad sheegtay oo ah 6 sano soo haysanay waa loo soo dhintay calanka hal qof uma dhiman dhig looma daadin waxa loo dhintay waxa loo soo dagaalamay waxay ahayd gaalkii inuu yimid inaan iska irino iskeerini calankana isaga nagu siray taariikhdiisa wada calanka aad doonaysaa inaad keentaan marka ma astaan ay u leeyahay ma midka hada alshaab ay waxtaan sabab ka duwan calanka anagu calan in hal ekaatee maanta noo qorsheysan oo aan anagu fikir waa jiraa oo meel noo yaal laakiin waxaan rabnaa marka anagu aan ku goolaysano xilka dawladnimo waxaan rabnaa in shacabka Soomaaliyeed iyagu ay sameeystaan calan leh saddex een arimood kow inuu ka tujumo shacabka Soomaaliyeed iyo dhaqankooda iyo taariikhdooda iyo diintooda inuu yahay calaamada islaamku inay ka muuqdaan inuu yahay calan ay ku faanaan oo ayagu ay sameysteen waxa loo bixi doonaa sida caalamka la sameeyo gudi ku xeel dheer arimahaas ayaga ayaa soo sameyn doona waxa la keenin doonaa aqalka guurtida loo keenin doonaa aqalka guurtida wuxuu mari doonaa hoggaanka maxkamadda hoggaanka maxkamadda markay marto hoggaanka fulinta tagaysa hadii la isla ogolaado saasu caalamka Soomaaliya ku noqonaya laakiin waxa bedelaya waxa lagu bedelaya fikir laga ururinayo shacabka Soomaaliya ma aha mid halku nolay wadato dhulka Soomaaliyeed oo doonaysa inuu caalankaas uu ka taliyo dilaantay uu leeyahay ku jiraa dhulka ma taqanay hadda Kenya Ethiopia iyo Somaliland wariyay u kaashe anaga waxaan nahay waxaan u ololeyna Soomaaliya in lagu dhaqdo dastuurka islaamka micnaheedu wuxuu yahay calanka Soomaaliya ee maanta jira ee ah calanka qaldan meel alla meeshii uu gaariyo maanta ayuu ka kala gaariyaa maxaa ka qorsheen Soomaaliland Soomaaliland hadda iyaga ku dhawaaqay in dawladdu yihiin in calankii hadda buluga lagu xasuuqo dib loogu geystay tabasho badan ma taqanay ee wataan ayna toos ma taqanaysay shee ka go'een Soomaaliya idinka tala ku nool ahaan maxay ka qorsheysan anaga tala ku nool fikirka Soomaaliland ku aadan horan waa u sheegnay haddana waa ku celinayna tala ku nool waxaan aaminsanahay Soomaaliland kow in la address gareeyo ama la fiiriyo cabashada ay qabaan cabashooyinka ugu horreeya waxa weeye calanka in la bedelo completely waa ku raacsanaa anagaaba wadnaba calanka in la bedelo meesha laga saaraya waa caqabad ka mid ah caqabadaha Soomaaliland haysta maanta u taaganta because waa runtood calankan waxaa lagu xasuuqay dadkooda lagu xasuuqay waa in la bedelo waa qasab waa calan dhig Soomaaliyeed ku daa lagu daadiyay wey waxa kale oo Soomaaliland ay u taagan yihiin in lagala hadlo magdhowna la siiyo lagana raali galiyo xasuuqii dawladda ay u geysatay tala ku nool diyaar u tahay arintaas inay sameeyso waana wax runtii sax ah inay Soomaaliland ay dabato waxa kale oo soo haray waxay tahay in lala fadhiisto oo lala sameeyo wada hadallo ku aadan doorka ay ka qaadanayaan dawlad wada jir oo Soomaaliland loo dhiso diyaar aanu tahay hadalkaad hadda dib u noqon wax kamid aha qotada dumarka dumarka in baad wax u oleynay inay ma taqaan xaq badan ka maqan yahay idinka tal ku nool ahaan maadaama aad ku saleysan diinta islaamka iyagana xaq gooni diinta siisay qab noocee ah ayaad ku wajahaysaa marka ayada dumarka ayaga ah qeylinaya doonaya xaq ka maqan in ay helaan well anagu waxaan hadal islaama waxaan nahay shacab islaama diinta islaamka meel ay uga sharaf badan tahay ama dumarku uga sharaf badan yihiin caalamka ma soo arkin markaan saas ku leeyahay waxaan ahay qof expert iyo la soo noolaaday ku soo dhaqmay ka soo shaqeeyay ugu yaraan dhowr wadan oo western cultures ama western world waxay ku guuleysteen dadka been u sheegan yiraahdaan gabdhaha aya gabdhahayna ay been u sheegan gabdhahaas waxay ku nool yihiin nolol dulliya oo westernka gabdhahooda gabdhaha Soomaaliyeed ama islaamka ahi islaamku sharaf u yeelay anagu waxaan geeyneynaa gabdhaha Soomaaliyeed meeshii Allah subxaanahu wa ta'ala iyo rasuulkiisu ay geeyeen oo ay ku talagaleen dhanka kale dalka hadda kulli niman alshaab la haysta aadna oo tarii dhul badan ay iga haystaan dowlad kasto timaadana waxay dhahdaa waan ka xoreen waan qaban tu awood u sheegata iyo tu kalaba tala ku nool
يجا مثلاً بروجت إكيد الجين أنا تايدا مشرتة أو مثلاً قاب كي قوة جيل هين. أنا وري عكاشة مالين تا تلاكون أول أيكو جوليس تو إني حلكا قبته. أنا كوه كستا أو ولون إسا ودن كإسلام كإن لقوم أمر الدين إسلام كمالين تاسي أودمات. سببته وحويان مرحدي نينك الشباب شجعني يا أم قف معك الشجعني ووجدوا سؤالتهاي إن كتاب كجامعة علاقاته حديبة كتاب كجامعة علاقاته دجال كلام جرو وارماتي مركز تلقون رين عكلا مركز لقى فيريو وحيسوق بجمني سر لما ما بدجال الله وتنك كجرا وحيكيني سا أمني هي عدالة هي كيني سا أو كإيمان يا دستور كي الله سبحانه وتعالى نودجي وارماتي إن سفيان شيخ أحمد إن وحكلون قلنا بنك فرليزم ك تلك واحد كجرا ما هو كوردجو فربضن أو نكسر ما دحينه إن يدك ما حد كذا قرش ما تفضل لكن الشيء المحوية إن هرت إن أنك لسارنو فدلزم أريج معنيه سي معناه وكترجم يروح حمبارسين يعني يروح اللي يراه ذو ما ملقو بلادي هذا إن أنا غير تلكون أول ابنه جم هيسو إن كوه أما قبل وإسمام الهوس أوليه وأنا وحسي وجري جري ولقي سو جري جري إلا دولة دي إسلام كإنتان أقولها خاصية شيء أرجع فدرالزم وأري وتم معنى ديني معنى هذا وحوي هاي مرك الله فسره يو and covenant between man and God هالشيء صور حياة الله سبحانه وتعالى يبين آدمك أرجع سو حكيمت Greek أو يكسي هريان وحلي رهذو Latin أو Greek وكسي هري Athenian times وحياة هاي وحلي سمي جري إلى هذا فرها بدن إليهين أي وحلو قاضي جري وحلو سمي جري بلن قاضي وسأ يقولوا حصميا Zeus Heraldus Lepidus إلى هذا اسم قاعد أسكله and وحمرك كجرا دسورة ودم هذا Western كوحا كجرا declaration أما عدينا ودن كاس وحويه وحيرا وحنا federal or democracy معنى هذا وحويان دتك يا الله أي إسلام ما مولي الدنيا أنا جن الدستور كنا سلاح سكال عنو قرن فقرد كواد قدر كيس كواد وحنا قرن ودن كصوماليا جمهورية الصومالية و federal government أو ديمقراطية and أود أقصر السنة وح إسكال الشعب كا أيوة أود داسي وكوه الجلينية أما ست وصا أو أين عضيان أما إني استعمالان دتك أي صوت دورتين معناها مرك وح تاس وح ويان وح كوعد إن فرلزم وح اللي يراه ذو سيدا دتك صمار ذا الله وش جاي سنة هين بس أي تهي إن أي الله يبين عالم كوه الشيان إني وحمل وضريتان سيدا الدستور كده ينقرن أو أحد دستور دين تسلم كوقف كوقف بحيو and سيدا معناها وسترن قرن وقرن ودمان صرن وقرن and وح كوجر تمانت مثلا الدستور كأنه تسأل هذا نقصي وريع وكاشة وحكو جرتا إن مال وحكو جرتا لقوما سمين كرو أما لما فافكروا دين الدين الإسلام كاهين إن خدنا وحكو تعالى دتك عن الإسلام كاهين إن سكول ده ذا لقوما قصب كرو دين الإسلام كأني فافيان والله بوح إسكس ورجي ذا وحكو تعالى إن لا إله إلا قيم كدين الإسلام كو أي كوس وقنتاي خدنا وحكو تعالى شرع درينت أود وقصر شرع درجنتا وح إسكال دتك arimaa hasoodani waa arimo sheegay wax leena federalism oo macnaha awoodi in isleeli yihiin dadkii iyo ilaahay inay ka dhaxayso ee allah subhanahu wa ta'ala kaliisa wado oo salaahin laakiin dastuurka ee hada soomaaliya inta badan inta dadka laga arko waa in madqan ku qotanta kulay diinta islaamka laakiin dadku maxaa lagu soo bandhigaa waxyaabaha ee qot ee hoosta ee ku jiro maxaa lagu qariyay well absolutely waa loogu talagalay laga qariyo wariyuhu kaashaadadu maasan tahay dadka waxaa loo sheegaa dastuurka jirmaanta inuu ku saleysan yahay diinta islaamka waa been waa ma weero loogu talagalay shacabka Soomaaliyeed in lagu hoos bixiyo si diinta islaamka looga saaro and waxa ku jira dhowr qodob oo hadaan xusi karo sida qodobka sinaanta oo kale oo in inaag waasimin yihiin ninka qaniiska ninka qaniiska in waasimin yihiin ninka gaalka ninka gaalka in waasimin yihiin dadka dhan waasimin yihiin adiga inaag waasimintii 10 sano ka hor ay dhowr 20 sano ka horna waxa u dhintay 10 nin oo mushaakhiinaha si aad baray intuu tiirka gayo u toogtay arintaas waa ka badbaadnay maanta tiyaana dul taagan waxa ku yaal qodobka caruurta oo kale to cunugu ama qofka Soomaaliga wuxuu ku qangaara 18 sano gabadha 17 sano jirta hadaa guursatid waa kufsatay dambiyad galaysa waa lagu xiraya hadii aad u guurisay sidoo kale waa lagu xiraya een qoyskii guurkii lama fasirin wuxuu yahay soo waxa loo ogol yahay macnaa waxa lama dhihin nin iyo naag weeye waxa la yiri guurka si guud meaning qofka bini'aadamka ahi oo qaniiska ahi waa loo ogol yahay inuu wax guursado dastuurka ay ku qoran tahay waxa intaas ii dheer een qodobka oo ah midalan xuquuqul insaanka oo kale to xuquuqda insaanka waxa sheegaysaa qof kasta oo Soomaali ah diintu raba aaminsanaado dhaqanku raba haysto inuu u banaanbixi karo oo loolayn karo shaacin karo meaning diinta islaamka ka soo horjeeda dastuurkaana qodobada intooda ugu badan waa dastuur laga soo koobiyay dastuurka America iyo ka Germany labada loo isku jira oo la turjumay oo sidii loo galiyay waa dastuur ka soo horjeeda diinta islaamka su'aasha aan rabo shacabka Soomaalida inaan la wadaagnaa waxay taa dareerta ku noolahay marka wax qofka binaadamka uu tilaabo qaaday ama wax la bedelayo waxa loo bedelaa in ay absolutely
وقالت إن القرابة سيدي دابا الدستور كلام الله بحنا استغان لغو فلان استغان لغا بدل period داود يال وحا انتاس كسو قبا قبينا وريسي كوبان وحال كان عن كولا يالاني سوفيان الشيخ حمد إن أهنا مشرح مدحويني دالك الصومالية انتا برامج كان حيوكل منه نبادينه